iyadoo magaalada qarlo ay wali ku soo qulqulayaan ismada lagu xusumay shirka maalinta bari ee la rajaynayo inuu ka furmo ayaa waxaa soo gaaray ismo salaadin beldaajiyaal ka kala yimid gobollada bari nugaal iyo mudug kuwaas oo si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada qarlo gudiga qabanqaabada shirka ayaa ismada magaalada qarlo ku soo dhaweeyay ugana mahad celiyay sida ay ugu soo degdegeen shirka ismada iyashu ismada noo yimid waa soo dhaweeyaynaas haddii halkan waxa la isugu yimi waxa weeye martiqaadkii boqorku sameeyey iyo dhawaaqii uu dhawaaqayo uu dhawaaqay dhammaan ismada soomaaliyeed ayaa shirkeedii halka ka furmaaya kaabtana waxaanu halkan ku soo dhaweeyey ismada qayb ka mid ah horena waxa uu yimi ismada qaabkooda hore u joogay qayb ka mid ah oo ka soo ambabaxay gobolka bari caasimadiisa boosaaso ismadaas oo uu hogaaminayay beeldaaji cali beeldaaji faarax ismada dhaqanka oo soo ajiibay shirkii uu ku baaqay boqorka boqor burhaan boqor muuse shirkaas oo ahaa shirkii dhaqanka soomaalida meel kastoo ay joogto soomaalida ku hadashay afka soomaaliga ay uga arrinsanaayeen arrimaha ummadda soomaalida shacabka soomaalida meel kastoo uu joogo sidii laysu jeclaysiin lahaa laysugu soo dhaweyn lahaa walaalnimadooda iyo kalgacalkooda loo soo dhaweyn lahaa iyadoo odayaasha dhaqanku ay yihiin cidda keliya haysata ummadda shacabiga kalsoonideeda si xushmad leh ayaan soo dhaweynayna anoo ku hadlayaa afka gudiga qabanqaabada ismada la soo dhaweeya dhankooda ka mahadcelyay soo dhaweynta iyagoona xusay in inay ilaah ka rajaynayaan inuu shirka ka dhigo mid mir dhala waxaan kaloo mahadcelinaynaa gudiga qabanqaabada shirka dhaqanka ee qarda ka bilaabmi doona beri insha allah odayaasha hadda dhinacaga taagan waa aad iyo aad baan idinka mahadcelinaa soo dhaweynta iyo sharafta aad noo samayseen inta haddaan ka gudbo waxaan u nimi qardho waxaanu nahay hadda shan nisin baa nahay waxaa ila socda aniga suldaan ciise maxamed ciisaah ugaas cabdijaliil cali faarax suldaan cabdullaahi suldaan ugaas maxamed siciid iyo ugaas cabdisalaam iyo mufti iyo aqoonyahano iyo wafdi badan baa nahay marka waxaanu u nimi qardho inaan ka qayb galno sida loo sheegay shirka uu gobolka ciilaamiya oo dhaqanka oo ka dhici doona qardho waxaan soo dhaweynaynaa isabadii hore iyo ismada soo socda waxaan rajaynaynaa ilaahay idankiis shirkaas inuu ka soo baxaan wax soomaali maslaxad u ah shirka madasha dhaqanka ee qardho ee boqol soo dhaweynta iyo qaabqaabaqashaa waxaanu ku nimid shirkaas inaan ka qayb galno inaanu martida wax soo dhaweyno qusha inaan wax ka dhigno qabanqaabadiisa iyo soo jeedintiisa iyo siduu dhaci lahaa laga shaqaynayo la ogaa maxaa yeelay maanta sida dhabta ah soomaali waxaa laysleeyahay dhaqanka waa ugu boon shirka kan waxa uu loo ambeynayaa asalkiisa baahi badan oo hadda soomaalidu u qabto khaas ahaan in la heshiiyo marka labaadna in dhibaatada lagu jiro sidii looga baxalaa laga tashado maaha qasamisnaa shirka kan inuu keligiis noqdo in shirar kale ay ka dambeeyaan baan insha allah rajaynaynaa boqor burhaan boqor muuse ayaa ugu dambeyn ismada uga mahadceliyey imaatunkooda wuxuuna ka dhawaajiyey in ajandaha shirka ay go'aamin doonaan odayaasha dhaqanka aad iyo aad baad mahadsan tihiin soo ajiibista iyo inaad ka qayb qaadataan oo taladiina iyo fikirkiina ka dhiibataan shirka duugabka soomaalida oo soomaalidu meelo badan way degan tahay isaga imanaya salaadiintiina hadda halkan fadhida iyo qaar inaga maqan ay ka mid yihiin salaadiintii suldaan cabdullaahi raggii sida saran raggii maanta aynu soo dhaweynay sidoo kale suldaan siciid suldaan cabdisalaam isagana maanta halkan aynu kusoo dhaweynay dhammaan inta salaadiinta waxaan leeyahay meel kastay joogaan insha allahu bismillaahi kariim waxaan rajaynaynaa inaynu waddankeenna iyo dadkeenna iyo soomaali guud ahaan meelay joogtada inaan ilaahayna u barino inaan isugu nimaano iyadoo laysu warxaaran yahay lays cafiyo dabeedna looga gudbo inaynu waddankeena u bixiyo muhiimadda kulanku kolay duugabka iyadaa barnaamijkooda ajantadooda samaysan doona runtiina waxaan leeyahay
مدارديني ودكيني داود محمد حسن تيفي عالمي SBC مقالة قرنه.